السلام الله عليكم ورحمة وبركاته هلكني هو الدنيا دا توني فوات كلا سعوتان ورارك عالم كاي سوماري دا وعانا هلكني دين كسو قد بين دونا ورار لحريرا حالة دو ودن كاي ثوبيا قد بضا عن كسو قادن دونا هلك محاكم انو قون دونا ريمها دور شوين كا ودن كاي ثوبيا غارهان ديغان كا سوماري دا ونتجوين هردعي اي كسو بحيان هلكنا يعني دين كلا وداغي دونا محاكلتو عن سو قادن دونا oo halkan aan iyadana ku eegi doonaa wararka la xiriira dagaaladii ugu dambeeyay waqooyiga waddanka Ethiopia waxaan soo qaadan doonaa oo kale to magaalada Addis Ababa oo iyadana ay xaalad xakirani ka jirto xilli la filayo maalinta bari ah in lagu soo dhiso xukuumad cusub oo la filayo xisbiga barwaaqo inuu ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed mar kale u soo dooran doono qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsanayaan halkan idin ku soo gudbin doonaa waa 3da bisha October ee tobnaad sanadkuna waa 2019 meel walba joogtaan muqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga ku soo dhawaada dunida 24 ah warbaahin madax banaan oo Soomaaliyeed muqaalkan markaad aragtaan follow naga soo dhaah dhinaca Facebook YouTube kana iyadana sidoo kale ta ku soo biiro nagu soo dhawaada aad baan idin ka mahadcelinaynaa taageeradiina iyo mar walba aragtiyadiina kala duwan ee halkan aad noogu soo gudbisaan fikradihiina waan soo dhaweynaynaa kala gedisan ee qaarkoodna ay yihiin ee dhaliilaha qaarkoodna yihiin bogaadinta ee qaarkna ay warbixinadaan soo tabino inay u janjeeraan dhinac u arka kuwa kale tan inay dhaxdhaxaad yihiin u arka intaba xor ayaad u tihiin idinka ayaana iskala fikradaha waan idinka mahadcelinaynaa mar kale waan ku bilownaa deegaanka Soomaalida waxaa ka soo baxay natiijooyin hordhaca waxayna wararku sheegayaan in in badan oo ka mid ah xildhibaanada hadda lagu dhawaaqay ay ku soo baxeen xisbiga barwaaqo ee uu hoggaamiyay ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed xildhibaanada dhinaca federaalka hadaan aadno waa 23 xildhibaan waxyaabaha ama xildhibaanada ay ku leeyihiin baarlamaanka waddanka Ethiopia ay ku leeyihiin deegaanka Soomaalidu hal xildhibaan oo dirri dhaba ka soo galo ismaamulkaasi ka soo gala iyo 22 xildhibaan oo ka soo gala deegaanada kale ee dowlad deegaanka ay Soomaalidu leeyihiin dhamaan waxay warar ku sheegayaan inay ku soo wada bixaan xisbiga barwaaqo xubnahaasi 23 ka ah ee dhinaca federaalka ka soo baxay marka la fiiriyo xildhibaanada kale to iyadana xisbiga BB ayaa u badan oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Umar xildhibaan ayuu ku soo baxay oo dhagaxbuur ayaa laga soo doortay hoggaanka nabadgelyada Xuseen Qaasim sidaas la mid ah waa la soo doortay xubno kale to golaha wasiirada kamid ayaa iyaga xildhibaano loo soo doortay inta badan natiijooyinka hordhaca waxay wada muujinayaan in xisbiga barwaaqo sidii markii horeba la filay maadaama aysan cid badan ba loo tartamin inay ku soo wada baxeen doorashooyinkaasi waxaana ilaa iyo hadda isa soo taraya iskana soo daba dhacaya natiijooyinka hordhaca ee la xiriira ee doorashadii deegaanka Soomaalida ka dhacday 3 bishii aan ka soo gudubnay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia ama Finfinne deegaanka oromada looga yaqaan oromo u taqaano waxa maalmahan ba ka jiray in ay qoomiyadda oromadu dhiganeysay xus weyn oo ay sanad walba dhigtaan oo areeja la yiraahdo oo taariikh ahaan iyaga kuwe xuskaasi ay dhiganayeen maalmihii la soo dhaafay magaalada ay ku soo qulqulayeen iyo magaalooyinka kale ee ku hareereysan magaalada Addis Ababa halkaas ayayna ku dhiganayeen laakiin waxa lagu soo waramayaa sidii maalmihii la soo dhaafay baa hadii inay dibad baxayo arintaasi ka dhasheen oo ay dibad baxayo ay Jowhar Maxamed in la soo daayo iyo bakale iyo masuuliyiinta kale siyaasadda u xiran ay ku doonayaan ayay halkaas ka dhigayaan dawladda federaalka Ethiopia san hore idin ku sheegnay barnaamijkii kan koorayay idin ku sheegay ee habeenimadii xalayta ahayd waxa jira talaabooyin la filayay inay qaado subaxnimadii hore saaka dadkii mudaharaadka bilaabay waxay warar ku sheegeen in ciidamada booliska federaalku ay talaabo adag ka qaadeen halkaana ay dhamaan dadkii mudaharaadka dhigayay ay in badan oo kamid ah qabteen kuwa kale tana dhaawacyo la soo gaarsiiyay wax dhimasho ilaa iyo hadda lama soo tabinin laakiin waxaa jira dhaawac iyo waliba qabasho dadkaasi xabsiyada loo taxaabay oo dawladda federaalka Ethiopia ciidamada booliska federaalka iyo kuwa laamaha amniga kale ee magaalada Addis Ababa ay sameeyeen waxa kale oo iyadana jirta in khadkii taleefanka yaani raahda internetka laga jaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia si rabshadahaasi aan baraha bulshada loogu baahinin oo xiisada aan loo sii horinin oo arrimahaas iyaga aan wax caqabada dawladda ugu noqonin waxay tani ku soo aadaysaa
xilli maalinta beri la filayo madax fara badan oo caalamkiina ku soo qulqulayaan magaalada Addis Ababa oo la filayo in ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed xisbiga barwaaqo uu barito u soo xusho in uu ra'iisul wasaaraha shanta sano ee soo socota waddanka Ethiopia hoggaamin doono uu noqdo markaas kadibna baarlamaanka xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha la horgeeyo ayna codka kalsoonida siiyaan baarlamaanka cusub ee waddanka Ethiopia isbeddel weyn oo siyaasadeed xilli laga filayo inay ka dhacdo oo madaxda qaarada Afrika iyo kuwa kale oo heer caalamiyeeba ay ku soo qulqulayaan ilaa barina la filayo inay soo gaaraan magaalada Addis Ababa ayay tani ku soo aadeysa xaaladahan iyo culaysyadana ay imanayaan inta ka horeysana waa inay dawladdu talaabooyin adag oo arintaasi ay wax kaga qabanayso dadka caalamka iyo waliba xafladahaasi iyo munaasabadkaas kala duwan ee dhacayna ayna qayb ka noqonin si ay arintaas ugu hortagto waa inay talaabooyinkaasi qaado barnaamijkii kan ka horreeyay ayaana idinku sheegnay inay tallaabooyin noocaas soo socdaan oo laamaha ammaanka gaar ahaan boolis federaalka rabshadaha ka hortaga si aada loo habeeyey oo loo qalabeeyey ayna iridada kala duwan ee magaalada Addis Ababa ku diyaarsan yihiin si ay abniga wufuudaasi iyo doorashada ra'iisul wasaaraha iyo asixinta iyo xubnaha baarlamaanka la ee dhaarin doona waxaabahaasi oo dhan si ay u ilaaliyaan amnigooda si toosan ugu sugan xaaladda waddanka Ethiopia weli maxaad moodaa inay siyaasad ahaan aysan deganayn xitaa oo arrimaha hadda soo socda dhaqaaqaya marka aan fiirino waa kuwo ay dad badan isweydinayaan xukuumadda cusub tallaabooyinka ay qaadi doonto laakiin waxay dad badan leeyihiin qorshayaalkii ay xisbiga BB iyo isbeddelkii kadib Abiy Ahmed uu dejisto dhan wuxuu u dibdhigtay dowladan cusub oo tallaabooyin hor leh ayuu qaadi doonaa looba joogi doone waana ka warsugi doonaa talaabooyinka ugu horreeya ay qaadaan tani waxay ku soo aadaysaa xilli dhammaan madaxda ee madaxweynayaasha deegaanada la doortay marka laga reebo hereerida iyo Soomaalida oo iyagu ilaahay hadda aan dooranin maadaama ay doorashadoodu ka dambeysay deegaanada kaleeto dhammaan madaxda kaleeto ee deegaanada waa la soo doortay xubnaha xisbiga barwaaqo magaalada Addis Ababa ayaa iyaguna ku sii qulqulayaan halkaas ayaa la isugu tagi doonaa gaar ahaan guddiga fulinta oo xubnaha ka midka ay dhammaan wada tagi doonaan halkaasna lagu dooran doono ra'iisul wasaare xisbiga iska soo dhaxuli doono kadibna iskaashi la sameyn doonaan xisbiyada mucaaradkaasi ee qaar ka mid ah wasiirada u siiyaan dowlad cusubna lagu soo dhiso xamxamta iyo xiisadda taagana lagu taltaal jiro ama qorshuhu uu yahay in gabi ahaanba lagu joojiyo dhinaca dagaalada haddii aan aadino waxaa halkoodii subaxnimadii hore saaka ka sii bilowday dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda gaar ahaan deegaanada Amhaarada iyo Canfarta iyo sidoo kaleeto ee meelo kaleeto furimo hor leh oo Canfarta iyo gobolka Wole xuduudkooda oo halkaasi aad moodeynay doonayaan wadada weyn ee magaalada Addis Ababa iyo deegaanadaas isku xirta inay carqaladeeyaan kooxda TPLF dowladda federaalka Ethiopia laakiin iyaduna talaabooyin adag ayay qaaday waxayna kala goysay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii iyo isu socodkii kooxda TPLF iyo gurmadkii oo waxa cir iyo dhul ay ka wadaa duqeymo aad u culus tani waxay ku soo aadaysaa xilli dagaaladu ay maalin ka dambeysay xoogaysanayaan ciidamadii deegaanada laga soo saaray halkaasii oo ay ka soo baxeen iyaguna qaarkood dawladda federaalkiina ay u ballan qaaday dadka shacabka ee deegaanadaasi iyo guud ahaan dadka Itoobiyaanka inay amniga hadda ciidamada militarigu la wareegayaan maadaama tababaro badan loo sameeyay dagaalkana loogu talagalay inay militarigu toos u galaan ciidamada deegaankuna ay deegaanadoodii ku laabtaan hawshuna ay noqoto nimankan TPLF iyo ciidamadooda iyo militariga waddanka Ethiopia ay noqoto dagaalkuna uu noqdo mid lagu kala baxo amaba waxa weeye lagu kala adkaado uu noqdo waana qorshaha hadda ay dawladdu bilowday midkaas isaga ah ayaa lagu sheegayaa dagaaladu aad bay u culus yihiin khasaaruhuna aad buu badan yahay ilaa iyo haddana wax isbeddel ah oo natiijo u dhinacyadani kala gaareen haba yaraatee ma jirto magaalada Addis Ababa isku daygii ay doonayso kooxda TPLF in ay magaalooyinka ku dhadhow iyo dhinacaas intay kasoo gasho xadka gobolka Wole ee deegaanka Amhaarada iyo Tigreeg iyo Canfarta isugu yimaadaan kasoo galaan taasi waa ay guuldareysatay ay leeyihiin warbaahinta maxalliga ah ee gudaha waddanka Ethiopia ku sugan sidoo kale ta warbaahinta deegaanka Amhaarada waxay ku warramaysaa ee madaxa banaan in weeraro culus oo ciriyo dhul ah ciidamada militariga waddanka Ethiopia ay kooxda TPLF ku qaadeen iyagu junta ayay u yaqaanaan waxayna sheegeen inay dhici doonaan isbeddello waaweyn oo kooxda TPLF lagaga adkaan doono sida iyagu warbaahintoodu tabinayso waxaa kale oo jirta oo aanan aad u badan warbaahinta ee madaxa banaan ee deegaanka Amhaaradu ay u jeedinaysa maamulka deegaanka Amhaaradu ay leeyihiin talaabooyin degdeg ah waa inaad qaadaan madaxweynaha cusub ayay dhiirigelinayaan oo aad u tirtirsiinayaan aadna u soo dhaweeyeen madaxweynihii hore ayay ku tilmaameen
inuu ahaa nin aan wax alla wuxuu kala og yahay iyo wuxuu ka jiro deegaanka midna uusan jirin dhaliilooyin kala duwan ay u soo jeedinaya warbaahinta maxalliga waddanka Ethiopia gabi ahaanba waxay tabinaysaa khasaare aad u badan oo ka jira ee goobaha dagaaladu ka socdaan furimahuna waxaad moodaa ilaa iyo hadda halkii lagu kala sugnaa ayaa gabi ahaanba lagu kala sugan yahay oo wax isbeddel oo dhinaca dhulka la qabsashadii ma jiraan haba yaraatee tan iyo kulanti dambe waa baahda dunidoodin la sidaas iyo nabadgelyo.